xisbiga wadani xisbi maanta loo bareeri karo oo maanta lagu dhiiran karo ma aha dalka iyo dadkana wuu dhibaya annaguna aad baan uga muraara dilaacsanahay maanta ilaahay inuu nasr u soo rogina anigu ma garanayo marka waxaan dadweynaha leeyahay reer Hargeysa wixii idinka idin hagi kara ee aad garataan inuu wadankiina ma garanaysa wax qabad u qabanayo oo cadawgana idinka caabiyaya ayaa maanta lagu dhiiran karaya oo Muuse Biixi wuxuu qabanayaa maanta itiraafkiina wuu soo dhow yahay doorashadiina way soo dhowdahay arrin waliba way isqaabilaysaa insha Allah bidmilaahi kareem cadawgii baa laga guuleysanaya marka annaguna saasaan ku ducaynaynaa insha Allah biidmilaahi kareem way astaamaha tan ku lahaado oo Muuse Biixi Cabdi aad oran karto uu kaga diway labada musharaxa kala tartamaya oo tilmaami karto horta laba sibi karo oo waxa loo sibi karay waad ogtay waxa dadka ku dhacay waad ogtay maanta waad ogtay waxa ina haysta waad ogtahay dad inay inoo hanjabayeen waad ogtay ciidamadeena waad ka warhaysaa dalkeena halku gaarsiisay waad ka warhaysaa hanjabaada faraha badan leh rayiga magaalada la ixtiraami way dalka la ixtiraami way waad maqlaysaa marka kolnaba uma sinaan karaan oo waad arkaysaa cirre iyo uma sinaan karaan maxay leey saddexda musharax labadan nin Muuse Biixi iyo in Cali Waraabe labaduba dalka way dareynayaan Muuse Biixina wax qabadkiisu 90% way muuqataa waka maanta ku dhiirraday inuu Itoobiya u tagalo waka itiraafkiisa hagaajinaya waka habeen iyo dheerba u taagan dalka waka ciidamada u taagan waxa weeyaan dabka qolada oogaysa habeenna looma codayn karo waana la is og yahay dad badan baa caruurahoodii laga wada haystaa oo muraara dilaacsan oo ka bidan waxa weeyaan maanta waxyaabaha ka dhacay wadankeena faqashina gumay sameeysaasoo kale inuu meeqin marka horta ninka cirro leeyahay ma helayo habeenna ba qaadanayo ma dhacayso inuu hadii la leeyahay u qaato cirro laakiin anigu Muuse Biixi waxaan ugu ducaynaya anigoo reer ahaan u eegayno iga wallahi oo iga billahi oo iga tallaahiya inuu maanta dhaamo 90% ka dhaawacay iyo ka dhisaya